iyoolka kulankan wada tashiga ayaa sidii xisbiyada siyaasadda ee sida kumeelgaarka loo diiwaangeliyey iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ugu wada tashan lahaayeen sidii loo suurtagelin lahaa in doorasho qof yocda ay ka dhacdo dalka. Aydoolaysayo kaashan ayaa diyaarinta habraaca ay noqonaysa nooca doorasho ee uu dalka u baahan yahay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari ayaa ugu horeyn ka hadashay qorshaha guddiga ee kaga aadan doorashooyinka dalka. Qorshaha guddiga uu ku shaqeeyo istaraatiijiyada shanta sano ah waxaa ugu weyn qorsha qodobka doorashooyinka sidii loo geli lahaa iyo sidii loo aadi lahaa. Waxa oo kasoo farcamayso sidii dadka loo diiwaangelin lahaa. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsano marka habka inaan isla wadaagno, idin tusino, nala doorateen habka ugu qurxoon ee diiwaangelin cod bixiye lagu samayn karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in inka badan 40 xisbi siyaasadeed ay si kumeelgaar u diiwaangeliyeen tan iyo markii la magacaabay guddiga. Guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee sida kumeelgaarka loo diiwaangeliyey ee ka qaybgalaya kulankan wada tashiga ayaa sheegay in ahmiyad weyn u leeyahay shirkan inay kaga wada tashadaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Runtii wuxuuna ahaa shir muhiim u ah kor u qaadista iyo wacyiga xisbiyiintu ay ka faa'iidayaan. Marka waxaa la dhihi karaa marka shirku wuxuu ahaa shir u ah horumar axjaabta wax ku kordhinaya, aqoon isweydaarsina lagu yeelo, su'aala la weydiiyo guddiga. Waxaana kasoo baxday rajo ah in aan haba yaraatee dib looga dhacayn doorashada qof iyo codkiisa. Waxaa laga wada hadlay 2020-2021 waddankan sidii doorasho ugu dhici lahaad, meesha hadda la marayo, meesha la higsanayo, dhalalihii jiray ayaa laisku sheegay. Waxaa lasoo bandhigay qaababka ay doorasho u dhici karto. Waddamo sidan oo kaleeta Soomaaliya oo dagaal halakeeyeen in qaabkii doorashooyinka loo qabto. Waa shir muhiim u ah doorashooyinka soo socda, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay guddiga laftooda iyo shacabkaba. Waa shir qeexay oo aada u kala saaray, lagu falanqeeyey noocyada doorashooyinka iyo xagga xataa doorashada marka la galaayo nooca registration-ka loo sameynayo ama diiwaangelinta. Ma indhaha la qaadayaa iyo faraha, ma ID baa lagu qaadayaa. Dadku wax badan oonan fahmin, horey u fahmin baa maanta loo kala saaray. Waa kulan wanaagsan oo guud ahaan jihada doorashada soo socota ay yeelanayso iyo u diyaargarowga hadday noqoto dhanka xisbiyada, hadday noqoto technical iyo farsamo ahaan guddiga madax bannaan, iyo hadday noqoto in rabitaan siyaasadeed ama waxaan la yidhaahdaa political will oo dhanka xukuumadda federaalka laga rabo, iyo guud ahaan xisbiyada iyo dowlad goboleedyada naftooda in la iska wada fahmo. Arrimahaas ayaa laga doodayay. Haweenka oo dulbaxaad ka ah bulshada ayaa saami badan ku lahayn xisbiyada siyaasadda ee dalka, waxayna dalbanayaan inay door ku yeeshaan doorashooyinka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo talada dalka. Sida ay sharaxayso Khadiija Cosoble Cali oo xubinka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Minority-ga aan loo aqoonsanayn Soomaaliya markay noqoto ilaan minority, markaad meel tagta dad kaliga ku taadaas minority. Minority-ga aan la aqoonsanayn waxay noqdeen gabdhaha kaliya ay noqdeen oo meel walba ka maqan maarata ka qayb gashaan inaad u istaagtaan sidii dalkan doorasho uga dhici lahaa, sidii dalkan hoggaan fiican uu ku heli lahaa, sidii dalkan maarata dhibaatada uu ku jiro uga bixi lahaa, sidii loo horumari lahaa jiilka soo socda. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.